madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka soomaalida oo maanta lasoo taagay maxkamad ayaa waxa uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in la cafiyo. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Sheekh Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya. madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maanta oo Jimcaha waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ka codsaday inuu cafis u sameeyo isaga iyo xubnaha kale ee la eedeysan. hadalkan uu ka sheegay Cabdi Maxamuud Cumar maxkamad ku taala magaalada Addis Ababa markii saddexaad la horkeenay maanta. Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubnaha kale waxay xirnaayeen ku dhawaad 42 maalmood, ayuu dacwad ogeyaashu ay dalbadeen in loogu daro 10 maalmood oo kale oo dheeraadaasi ay u soo dhammaystiraan eedeymaha loo haysto Cabdi Maxamuud Cumar. eedeymaha loo haysta Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa ka mid ah ku xadgudubka xuquuqul aadanaha iyo sidoo kale rabshada u dhexeeya qoomiyadaha Itoobiya wadadega, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Jigjiga 4-kii bishii Agoost ee soo dhaafnay. 27-kii bishii Agoost ayay ahayd markii xabsiga loo taxay maalin un ka hor markii baarlamaanka dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya xasaanada ka qaadeen Cabdi Maxamuud Cumar iyo sidoo kale lix xubnood oo kale. Cabdi Maxamuud iyo xubnaha kale ee la xirnaa ayaa horey ugu cabanayay in aan qoraxda la tusin iyo in ehelkooda oo luuqadda axmaarigan ku haldin lagu khasbi inay ku hadlaan. xaakimka maxkamadda ayaa si adag ula hadlay dacwad ogeyaasha, kuwaasi oo ka socda dhanka xeer ilaalinta, una sheegay inaan loo baahnayn sii socoshada dacwadan, horeyna uu siiyey fursad ay ku dalbadeen oo ahayd in loo kordhiyo 14 maalmood, maantana ay dalbadeen 10 maalmood oo dheeraada si ay u soo dhammaystiraan dacwadoodii cadeymay u hayaan madaxweynaha dowlad deegaanka. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maxkamadda ka dalbaday in isaga iyo xubnaha kale la xiran laga gaarsiiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu cafis u sameeyo maadaama uu mudan yahay oo uu soo shaqeeyo waddanka muddo dheer. waxaa wasid mudan in horey Cabdi Maxamuud Cumar uu dadka deegaanka Soomaaliya Itoobiya uu dalbaday cafis 4-kii Agoost ayay ahayd markii magaalada Jigjiga ay ka dhaceen qalalaaso dhaliyay dhimasho, islamarkaana ciidamada militariga ay la wareegeen goobaha muhiimka ee magaalada. ugu dambeyntiina Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ciidanka federaalka Itoobiya ay ka qabteen guri ku yaala magaalada Jigjiga, waxayna u qaadeen magaalada Addis Ababa ka hor intaan xabsiga la dhigin. si kastaba 10 maalmood ee ay dalbadeen xeer ilaalinta ayaa loogeyn in lagu soo afjari doono dacwadan in kale. Cabdirasaaq Sheekh Xasan, Somali Cable, Nairobi.